بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعنا ونكسن داودايا meel kastoo naga daawanaysan halkan waa Karamarda TV. Waxa la soo gaaray xilligii aan idin soo gudbin jirnay warkeena. Taariikhdu waa 26 bisha Abriil 2026 waana Axad. Qodobada warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Israa'iil ayaa si rasmi ah u ansixiyay maanta safiirkoodii ugu horreeyay ee Soomaaliland loo soo magacaabo kaasoo magacaabistiisu ay xoojisay diidmada xulafada Soomaaliya halka ay Soomaaliland hore u magacawday safiirkeeda Tel Aviv. dowladda Sacuudiga ayaa xukun dil daldalaad ah ku riday in ka badan 200 oo dhalinyaro Itoobiyaan ah waxaana arrintaasi ka dhashay walaac xooggan iyo baaqiyo lagu dalbanayo in la joojiyo fulinta xukun wadareedkaasi. madaxweynaha Mareykanka marwadiisa madaxweyne ku-xigeenka iyo mas'uuliyiin kale ayaa laga badbaadiyay weerar nin hubaysan ku qaaday munaasabad ay ku sugnaayeen oo lagu qabtay aqalka cad. khasaaraha ay Iiraan u geysatay saldhigyada Mareykanka ee bariga dhexe ayaa dhakafaar ku noqday Donald Trump halka ay sii kordhayaan culaysyo kaga imanaya xildhibaanada Koongareeska. Daawadayaal qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan warka Karamarda TV. Iminka haatan ku soo dhawaada warka faahfaahsan. golaha wasiirada ee xukuumadda Israa'iil ayaa si rasmi ah u ansixiyay magacaabista safiirkii ugu horreeyay ee ay u dirtay Somaliland taasoo ah tallaabo muhiim ah oo ka dambeysay aqoonsiga Israa'iil siisay Somaliland 26 Diseembar 2025. wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa xaqiijisay in Mikhail Lotan oo ah diblomaasi khibrad leh loo magacaabay safiirka cusub ee Israa'iil u qaabilsan Somaliland. Lotan ayaa hore uga soo shaqeeyay safaarado kala duwan isagoo safiir ka soo noqday dalalka Kenya, Azerbaijan iyo Kazakhstan. sidoo kalena hadda ah safiir dhaqaale oo ka howlgala guud ahaan qaaradda Afrika. magacaabistani waxay daba socotaa xiriir diblomaasiyadeed oo si rasmi ah loo aasaasay bishii Diseembar 2025 oo u dhaxeeya Hargeysa iyo Tel Aviv iyadoo Israa'iil waqtigaasi noqotay dalkii ugu horreeyay ee xubinka qaramada midoobay ee si buuxda u aqoonsada Somaliland tan iyo markii ay ku dhawaaqday in ay Soomaaliya kala soo noqotay madax bannaanideedii 1991 kadib markii ay burburtay dawladdii militariga ahayd ee Soomaaliya. bishii January 2026 wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Sar ayaa booqasho rasmi ah ku yimid Hargeysa halkaas oo ay ku kulmeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro oo ay ka wada hadleen arrimo heer sare ah iyo sidii xiriirkooda kor loogu qaadi lahaa. booqashadaasi waxay sidoo kale dhalisay muran siyaasadeed iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya ku tilmaantay faragelin sharci darro ah oo ka dhana madax bannaanideeda iyo midnimadeeda dhuleed. geesta kale Somaliland ayaa bishii February 2026 si rasmi ah u magacawday safiirkeedii ugu horreeyay ee Israa'iil u fadhiyi doona waxaana madaxweyne Cirro u xil saaray Maxamed Xaaji inuu noqdo safiirka Tel Aviv u fadhiyi doona Somaliland. talaabooyinkan waxay muujinayaan in labada dhinac ay si buuxda u dhiseen xiriir diblomaasiyadeed oo laba geesood ah. arrimahan ayaa ku soo beegmaya xilli uu sii xogeysanayo tartan istiraatiiji ah iyo loolan adag oo juqraafi siyaasadeed oo loogu jiro gobolka Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. gaar ahaan tartanka u dhaxeeya Israa'iil iyo Turkiga ee Geeska Afrika iyo meelo kale iyagoo Somaliland iyo Soomaaliya ay noqdeen goobo muhiim ah oo lagu kala riixanayo saamaynta siyaasadeed, militari iyo dhaqaale ee dalalka hirdanku ka dhaxeeyo. Turkiga ayaa xoojiyay xiriirka uu la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya isagoo heshiisyo muhiim ah la galay oo la xiriira saaminta iyo soo saarista shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah, ilaalinta xeebaha iyo sidoo kale ballaarinta joogitaankiisa militari. Soomaaliya ayaa lagu qiyaasaa inay leedahay shidaal gaaraya ugu yaraan 30 bilyan oo foosto iyo ku dhawaad 6 bilyan oo mitir kuyuubig oo gaasta dabiiciga ah inkasta oo inta badan weli aan si buuxda loo xaqiijin. geesta kale Israa'iil ayaa si dhow ula shaqeynaysa Somaliland iyadoo la sheegay inay qorsheynayso inay ka hirgeliso saldhig militari oo ku dhow Gacanka Cadmeed xeebaha Berbera si ay ula socoto dhaqdhaqaaqyada Xuutiyiinta Yemen isla markaana ay u sugto marin biyoodka muhiimka ah ee Bab el Mandab iyagoo Xuutiyiinta iyo Soomaaliyaba ay ku hanjabeen inay waxyeeleyn doonaan danaha Israa'iil ee Somaliland. Turkiga ayaa laga soo bilaabo 2011 si joogto ah u xoojinayay joogitaankiisa Soomaaliya isagoo isku daray gargaar bini'aadanimo, maalgashi iyo tababar militari. waxaanay Ankara ka hirgelinaysaa Soomaaliya inay ka samaysato saldhig dhinaca hawada ah iyadoo kula saldhigga ugu weyn ee Turkigu ku leeyahay dibadda ee la yiraahdo Turkisom oo lagu tababaro ciidamada Soomaaliya sidoo kalena ay joogaan ciidamo Turki ah iyo gaadiidka gaashaaman ee Turkiga qaarkood taasoo muujinaysa muhiimadda istiraatiijiga ah ee Turkigu ka leeyahay Geeska Afrika. magacaabista safiirka cusub ee Israa'iil ee Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyada sii kordhaya ee Turkiga ee Soomaaliya waxay muujinayaan in Geeska Afrika uu noqday meel muhiim ah oo ay ku loolamayaan quwadaha caalamiga ah. saamaynta arrimahan ayaa la filaya inay door weyn ku yeeshaan mustaqbalka siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee gobolka. iyadoo xiriirka u bilaabmay Somaliland iyo Israa'iil
ay ka soo horjeesteen Soomaaliya iyo xulufadeeda iyagoo wadamada ku gaashaan buuroobay diidmadaas ay hogaaminayaan Turkiga, Sacuudiga iyo Masar oo garab siinaya Soomaaliya. Somaliland ayaa sheegtay inaanay waxba ka bedeli karin diidmadaasi danaha ka dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland, isla markaana ay si joogto ah u sii wadi doonaan xiriirkooda diblomaasiyadeed iyo iskaashigooda dhinacyada kala duwan saameynaya. Dowladda Sacuudiga ayaa xukun daldalaad ah ku riday in ka badan 200 oo dhalinyaro Itoobiyaan ah kuwaas oo ku xidhan xabsiyo ku yaala dalkaasi. Xukunkaasi waxa uu dhaliyay walaac xooggan oo laga qabo dhalinyaradaasi noloshooda iyo baaqiyo lagu dalbanayo in la baajiyo fulinta xukunkaasi. Xafiiska arrimaha dhalinyarada ee deegaanka Tigreega ayaa ugu baaqay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya inay si degdeg ah ula xidhiidho dowladda Sacuudiga iyo hay'adaha caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha u dooda si loo joojiyo fulinta xukunadan dilka ah isla markaana loo badbaadiyo maxaabiistaasi. Madaxa xafiiska dhalinyarada deegaanka Tigreega, Haish Sabagades, oo la hadlay warbaahinta Addis Standard, ayaa sheegay in dhalinyaradan lagu hayo xabsiga Khamiis Mushaahid oo ku yaala deegaanka Abxa ee gobolka Asir ee dalka Sacuudiga. Waxaana uu sheegay in lagu eedeeyay dambiyo la xidhiidha mukhadaraad iyo sharci darro inay ku joogeen dalkaasi. Waxa uu xusay in xukunka dilka loogu riday si wada jir ah iyada oo aan la siinin wax matalaad sharci ah. Waxaa halkaas ku xidhan in ka badan 200 oo dhalinyaro ah kuwaas oo dhammaantood lagu xukumay dil, ayuu yidhi Haish. Waxaanu intaa ku daray in qaar badan lagu hayo gadoomin iyagoo sugaya fulinta xukunka dilka ah. Warka ayaa intaa ku daray in ugu yaraan 64 qof oo ku jira qayb loo yaqaano balooga shanaad ee xabsigaasi ay halis degdeg ah ugu jiraan in la dilo, halka ku dhowaad 150 kalena lagu hayo qaybo kale oo xabsiga ka mid ah. Madaxa dhalinyarada ee Tigreegu waxa uu sheegay in inta badan dadkaasi ay u haajireen si sharci darro ah iyaga oo raadinaya shaqo, balse ay la kulmeen duruufo adag oo ay ka mid yihiin la'aanta dukumeenti sharci ah iyo difaac sharci, taasoo u nuglaysay xadhig dheer iyo xukunno culus. Geesta kale waxa uu dhaliilay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Itoobiya, waxaanu yidhi waxaanu ka filaynaa wasaaradda arrimaha dibadda inay joojiso aamusnaanta ku saabsan dilwadareedka muwaadiniinteenna. Gabagabadii waxa ugu baaqay dowladda Itoobiya inay la shaqayso hay'adaha xuquuqda aadamaha u dooda si loo helo xalal ay ka mid yihiin dhimista xukunka, cafis ama in maxaabiista dib loogu soo celiyo dalkooda Itoobiya si ay halkaasi ugu dhammaystaan xukunadooda. Warbixinno hore ay u soo saareen hay'adaha u dooda xuquuqda aadamaha ayaa muujiyay walaac xooggan oo ku saabsan xaalado adag iyo tacadiyo la sheegay inay ka jiraan xabsiyada Sacuudiga, iyadoo la sheegay in xukunadan haddii la fuliyo ay xumayn karaan xidhiidhka u dhexeeya Sacuudiga iyo Itoobiya. Madaxweynaha Mareykanka ku-xigeenkiisa Marwada Koowaad iyo madax kale oo ka tirsan dowladda Mareykanka ayaa xalay laga badbaadiyey weerar uu nin hubaysan ku qaaday munaasabad casho sharaf ahayd oo sanadle ah oo suxufiyiinta loogu sameeyay aqalka cad ee magaalada Washington ee looga taliya dalkaasi, halkaasoo ay ku sugnaayeen mas'uuliyiin sarsare iyo wariyaal tiro badan. Ninka weerarka geystay oo watay qori, baaskoolad iyo mindiyo fara badan sida ay sheegeen booliisku ayaa isku dayay inuu gudaha u galo hoteelka, balse waxaa si degdeg ah u qabtay ciidamada sirdoonka, halkaasoo madaxweynaha, marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo madax kale si nabadgelyo looga saaray. Eedeysanaha ayaa la sheegay inuu doonayay inuu beegsado mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Trump. Warbaahinta Mareykanka ayaa warisay ninka lagu tuhunsan yahay toogashada uu u sheegay mas'uuliyiinta in uu beegsanayay saraakiil ka agdhow madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, iyadoo laga soo xiganayo ilwareedyo ka tirsan mas'uuliyiinta dowladda oo la hadlay CBS ayaa sheegay in ugu yaraan 5 ilaa 8 xabadood la riday intii iska horimaadku socday, rasaastaas oo isweydaarsadeen booliiska, ilaalada madaxweynaha iyo ninka hubaysan ee weerarka soo qaaday. Rasaasta ayaa laga maqlay xafladda cashada ahayd. Eedeysanaha gacanta ayaa lagu dhigay oo waa la qabtay. Hal askari ayuu toogtay oo uu dhaawac gaarsiiyey intii aan la qabanin, kaasoo halista rasaasta kaga badbaaday jaakeetka ama koodhka aanay rasaastu ka gudbin. Xafladda sanadlaha ah waxaa lagu qabtay hoteelka Washington Hilton, iyadoo Donald Trump uu ka qayb galay markii ugu horreysay isagoo madaxweynaha. Marwada koowaad ee Trump, Melania Trump, madaxweyne ku-xigeenka JD Vance, boqolaal saxafiyiin ah iyo mas'uuliyiin dowladeed ayaa sidoo kale goobta joogay. Ninka la tuhunsan yahay ayaa galay hoolka hore ee hoteelka isagoo isku dayaya inuu dhaafo ciidamada ammaanka iyo qalabka baaritaanka biraha qiyaastii 12 iyo 45 daqiiqo saacadda GMT. Dhawaaqa rasaasta ayaa la maqlay, taasoo keentay in ciidamada ammaanku ay goobta si degdeg ah uga saaraan madaxweynaha, marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo mas'uuliyiinta kale ee goobta joogay qaarkood. Boqolaal marti ah ayaa halkaasi ku hadhay, kuwaasoo ku dhowaad saacad ka hor intaan hoolka la nadiifin ku gabanayay miisaska cuntada hoostooda. Trump ayaa la arkayay isagoo iskaabinaya oo laga saarayo hoolka, halka marwadiisana la arkayay oo kamaraduhu ay qabteen iyadoo gurguurad ku baxsanaysa.
Trump ayaa baraha bulshada ku baahiyay sawirrada iyo muuqaalada eedaysanaha ninka la tuhunsan yahay ee la qabtay ayaa magaciisa lagu sheegay Cole Thomas oo 31 jir ah kana soo jeeda gobolka California. Sida ay sheegtay xeerlaalinta federaalka ee magaalada Washington, waxaa la filayaa ninkan Isniinta in lagu ogo laba dacwadood oo kala ah isticmaalka hubka iyo weerarka mas'uuliyiinta dawladda. Trump oo markii dambe wariyaasha la hadlay ayaa yidhi ma qiyaasi karo qof ayaa ka soo cararay barta hubinta amniga isagoo sitay hub badan waxaana si degdeg ah u qabtay xubno aad u geesiyiin ah oo ka tirsan sirdoonka gaarka ah ayuu Trump ku sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay aqalka cad. muuqaalka kamarada qarsoon ee CCTV oo Trump ku baahiyay barihiisa bulshada ayuu ku muujiyay qof si xawli ah uga soo orday barta hubinta amniga isagoo si kooban uga yaabiyay ciidamada amniga ka hor intii aanay si dhaqso ah hubkooda ula soo bixin ee aanay u qabanin. waan ogahay wuu soo fakaday marka aad buu uga durugsanaa qolka aanu joognay wuxuu ahaa mid si dhab ah u dhaqaaqaya ama xawli ah ayuu Trump yidhi kadib markii xafladda cashada la baajiyay. waxaanu sheegay in xafladda cashada la qaban doono 30 maalmood ee soo socda gudahooda iyadoo ah mid heer sare ah oo ka wanaagsan tan xalay oo uu ku tilmaamay lafteedu inay ahayd mid aad u qurux badan oo si qiimo leh loo soo diyaariyay. mas'uuliyiintu waxay sheegeen inay rumaysan yihiin inuu ninkaasi ahaa nin kaligiis ah isla markaana falka aanay cid kale ku wehelin isagoo intaa ku daray wuxuu ahaa nin u ekaa mid aad u shar badan markii la dhigay dhulka. waxa uu ku tilmaamay Trump inuu ahaa qof waalan oo kale ama aanay maskaxdiisu sax ahayn. waxaanu intaa ku daray in wakiilo federaal ahi ay baadhayaan gurigiisa California ninkan looga shakisan yahay inuu weerarka geystay. Trump ayaa u mahad celiyay ciidamada ammaanka iyo sirdoonka Mareykanka oo uu sheegay inay muujiyeen geesinimo, firfircooni iyo karti badan kana hortageen oo ay fashiliyeen weerarka lagu soo qaaday. Trump ayaa marar hore ka badbaaday weerarro isku day dil ah oo lagu qaaday isagoo jooga goobo fagaarayaal ah oo qaarkood uu ka khudbadaynayay intii uu musharaxa ahaa iyo intii uu madaxweynaha ahaaba. Iiraan ayaa saldhigyada Mareykanka ee bariga dhexe u geysatay khasaare baaxad leh oo aad uga badan intii hore loo shaaciyay sida ay muujisay warbixin cusub oo ay soo bandhigtay warbaahinta Mareykanku. Telefishinka NBC News oo laga leeyahay Mareykanka ayaa sheegay in weeraradii argoosiga ahaa ee Iiraan ku qaaday saldhigyada militariga ee Mareykanku ku leeyahay dalalka bariga dhexe ay ahaayeen kuwo khasaare baaxad leh u geystay saldhigyadaasi. Mareykankana ay lacag balaayiin dollar ah kaga bixi doonaan dayactirka kharashkooda. warbixintu waxay sheegtay in khasaaraha ay Iiraan u geysatay saldhigyada uu Mareykanku ku leeyahay 7 dal oo bariga dhexe ah ay madaxweyne Trump iyo maamulkiisa ku noqdeen lama filaan iyo wax ka baxsan xisaabihii ay hore isugu geysteen. warbixintu waxay intaas ku dartay in Iiraan ay beegsatay 10 bartilmaameed oo ay ku jiraan bakhaaro, xarumaha tarasyada, hangarada diyaaradaha lagu xareeyo, kaabayaasha istiraatiijiga ah ee dayax-gacmeedyada, dhabayaasha diyaaraduhu ka haadaan ama ka duulaan, nidaamyada difaaca, nidaamyada raadaarka casriga ah iyo 10 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah. sida warbixintu sheegtay, wasaaradda difaaca ee Mareykanka ee Pentagonka si cad uma faahfaahin heerka khasaaraha soo gaadhay saldhigyada militariga, iyadoo taliska dhexe ee Mareykanka ee CENTCOM uu diiday in uu sharaxaad ka bixiyo qiimaha ku bixi doona dayactirka khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. warbixintu waxay tilmaantay in qaar ka mid ah xildhibaanada xisbiga jamhuuriga ee golaha wakiilada ee Mareykanku ay si gaar ah niyad jab uga qaadeen ama uga muujiyeen mas'uuliyiinta sare ee waaxda difaaca sababo la xiriira iyaga oo diiday inay bixiyaan macluumaad ku saabsan heerka khasaaraha ama qiyaasta kharashka ku bixi doona dayactirka. qofna waxba ma oga mana aha in aan la weydiin, ayuu yidhi kaaliye ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka Mareykanka oo la hadlay NBC News. waxaanu intaa ku daray, toddobaadii ayaanu weydiinaynay balse ma helno faahfaahin xilli Pentagonku uu dalbanayo ama codsanayo miisaaniyad dheeraad ah oo aad u badan. warbixintu waxay xustay in khasaaraha iyo kharashka dayactirka saldhigyadan ay dhalin karaan dood ku saabsan faa'iidada ay leedahay in Mareykanku sii haysto ama sii joogo saldhigyo ku yaala meel aad ugu dhow dal cadow loo arko sida Iiraan oo kale. dawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga daawanayo intaa waxaa noogu dhammaaday warkii Kaaramarda TV. tan iyo intaynu ku kulmayna warkan war lamid ah aniga iyo bahda telefishinka waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo iyo nooli kulan.